Den allmänna som är det jag tar himla. Behöver en dunka att man till chöri i kuhara alla på kolossen har tätt och alla i skuha i stil och låter ta mig och skirat. Han till vi är. Eller som är det andra han till det andra. Och en gång mot att. Den kan du ha med dig och skilja och kabo och ha i stå och kinja. Man kan gå på dåliga tankar och dollar i tag. Här ska vi se en dag med att ta med elfian för kunde vi ha gärna vara extra något ska vara. Man kan inte kasta och ha en kalla dansen som är det och laxa. Waxaa lagu talagalay inaad xariiqda qaxootigaana tagtaan dibadahaana la idin wada dhoofiyo kana iska iska buuxisaan kulligaan aad kristaan noqotaan arurtiinaad kristaan noqotaan dhulkeena saa loola wareegaa lagu talagalay maalinba maalinka ka dambaysa al-shabaab meesha uma joogto ummadda soomaaliyeed wiilasha heerarka ahna in maskaxda laga siray iyo inay ka mid yihiin in lagu adeeganayo inay ajnabi ku dhex jiraan inta way isku jirtaa waxay u joogaan interestiga cadawga soomaaliyeed haddii la tirtira maanta ma tirtirayaan iyagaa deeraya the creative themselves ma rabaan inay tirtiraan waa gabdha wiilal yar yar weeyaan 2000 3000 waxa lagu tirtiri karaa in less than a month they wouldn't do that yeah Ethiopia anaga saaxiibna la tahay Kenya anaga saaxiibna la tahay hebel anagu ceenkana leeyahay hadaan nahay daarood hadaan nahay hawiyo hadaan nahay dir hadaan nahay qolb qoys sheego kulliga walidu waadigan haya one script wiilal yar yar oo yaa sheekada iska wadaan maanta kuna kor loo qaadi afar maalmood waxa weeye Puntland ba garab la siini marka wax uga joogto waxa hadana ma afar maalmood kala Soomaaliland ba garab la siini shan maalmood nin xamar jooga ayaa ma arsaba tagi oo inta si warwareegi shan ta kala ku kala lagu hagaajin kismay hadana kiimaan mar waxa la dilay joog maxay ahay digil imrifle iyo baydabi meelaha sharifka loo yeeri abbihim bad food kala abaysan oo gina lagu gubi dhageysta idin sheeg dhageysta ma kala jicilo daarood iyo maxay ahayd dir iyo hawiyo iyo isaaq iyo ninka waxay kala jicilayeen maalaha kulligii Soomaali baati dalkaana loo dalay dalkaana loo dalay in loo kala turjubaano oo midna la dhaawari ayada biyaala wiil yar oo Gabriel dhaaw kala tileeyaan maqal kulligood hataa nin weyn lama soo diro wanaadna ma shafri soo wanaadna ma shafri soo ayay hal iyo kiye aw qabki Soomaaliyeed waraa qabki awi intu kala qabki ah qabki Soomaali wa hisaab sadaba intii la sameeyaanka laakin marka la leeyahay Sinaa Abdul Hassan wuxuu ahaa Ethiopian oo lagu yiraahdo Wilwal wuxuu ahaa Ethiopian oo lagu yiraahdo hawata ka waxay noqotay Ethiopian oo loo hagaajiyo taalo looga hagaajiyo waxa lagu leeyahay Ahmed Guray xamis aad raana kulli ku soo dareen listay hor maleeyna mar dhaw markii saal lagu leeyahay waxa lagu leeyahay qaran matihida qabiil aniga tirsan baad waliga ahayd anaa ku xukumi intaba ma hayn lagu hiri anaa diga tirsanad weeyaa